dawladda Kenya ayaa ka hadashay safarkii madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigii uu hoggaaminayay ay ku tageen dalkaasi Kenya. Waftigii uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka amba baxay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, ayagoo lagu soo dhaweeyay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Haddaba wasiirka umuraha dibadda ee dalka Kenya ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Soomaaliland uu ku tagay dalka Kenya. Qoraal uu wasiirku soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu kaga hadlay safarkani madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigu hoggaaminayay ay ku yimaadeen Kenya. Qoraalkani wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya uu ku qoray bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliland iyo Kenya ay kulan yeelan doonaan Isniinta berri ah, waxayna wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya tilmaantay in dalka Soomaaliland uu yahay saaxiib muhiim ah oo ka tirsan gobolka Geeska Afrika, doorna ka qaata la dagaalanka lagaga soo horjeedo argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Waxaanu qoraalkan wasiirku ku caddeeyay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay madaxweynihii labaad ee ka socda Soomaaliland ee booqasho rasmi ah ku yimaada dalka Kenya, waxaana ka hor dalka Kenya yimid Daahir Rayaale Kaahin oo dalkaasi Kenya booqday sannadii 2006. Geesta kalena, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu kaga hadlay safarkan uu ku tagay dalka Kenya. Waxaana barta madaxweynaha ee Twitter-ka la soo dhigay qoraal u qornaa sidani: waxa ay booqasho rasmi ah iga bilaabantay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya si aan u xoojiyo xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal. Maalinta berri ah waxaanu kulan rasmi ah yeelan doonaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulankaasi waxaanu kaga wada hadli doonaa iskaashiga danaha labada dal. Geesta kalena, kadib markii madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigu hoggaaminayaba ay gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo safiirka Soomaaliland u jooga dalka Kenya Ambassador Bashe, kana warbixiyay safarkani madaxweynuhu ku tagay Kenya. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu safarkan uu ku tagay dalka Kenya u noqonayaa kii ugu horreeyay ee uu ku tago Kenya. Hase ahaatee, intii Soomaaliland jirtay waxaa safar Kenya hore ugu tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Inkastoo labada dhinacba ay xuseen in kulanka berri la filayo inay yeeshaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Kenya Masar Uhuru Kenyatta ay kaga wada hadli doonaan xidhiidhka soo jireenka iyo danaha labada dal, haddana berri waxa loo dhag taagayaa bal kulankaasi iyo waxa ka soo baxa. Cali Fahad, wararka saacad, Hargeysa.